mashaariicdan horumarineed ay maanta kala seexdeen dowladaha Soomaaliya Qatar ayaa isugu jira horumarinta dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye, shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxbarashada gaar ahaan dhismaha macadka barashada siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana ku baxaysa hirgelinta mashaariicdan ay dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya lacag ku dhow 200 milyan oo dollarka Mareykanka ah. heshiiskan waxaa dowladda Soomaaliya u saxeexay wasiirka qorsheynta horumarinta dhaqaalaha, halka uu dowladda Qatar u saxeexay madaxa sanduuqa horumarinta dowladda Qatar, iyadoo ay goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya Qatar. madaxa sanduuqa horumarinta dowladda Qatar Khalifa Jazim Al-Kuwayriya oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in mashaariicdan horumarineed ee dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya ay ku timid xiriirka walaaltinimo ee ka dhaxeeya Soomaaliya Qatar ayna bilaabatay fulinta dhammaan qodobada ku xusan heshiiskan. مشروع إنشاء طريق مقديشو جوهر بطول 90 كيلومتر وطريق مقديشو أفغوى بطول 30 كيلومتر، بالإضافة إلى دعم برامج التعليم في الصومال بالتعاون مع مؤسسة التعليم فوق الجميع. مشروع تمكين الشباب وخلق فرص العمل عبر مبادرات تدريب مهنية وفنية في الحكومة وفي جميع الولايات الصومالية المختلفة، وذلك بالشراكة مع مؤسسة سلتك. يأتي هذا التعهد ترجمة لالتزام دولة قطر تجاه الأشقاء في الصومال حكومة وشعبا، ويساهم في ترسيخ العلاقات القطرية الصومالية التي كانت دائما وما تزال متميزة ومتينة بكل المقاييس. wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo isna dhinaciisa la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in heshiiskan uu muhiim u yahay Soomaaliya, waxaana uu mahadceliyay hay'adaha Qatar ee fulinaya mashaariicdan. sida ka muuqata gadaasheeda waxaa maanta halka lagu qabtay xaflad lagu kala seexanayo mashaariic fara badan oo ay kala seexanayaan dowladaha walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. mashaariicdan seexanay waxay u baday wax dhamaantood ka kooban yihiin mashaariic horumarineed iyo shaqo abuuris iyo kobcinta dhaqaalaha, waajidad dhismayaal, shaqo abuur, waxbarasho, waxyaalahaas oo dhan ka kooban. haddii alla idmo lacag fara badan ayaan kala seexanay maanta halkan mashaariicdaas ku fuli doona dhawaan waana bilowdan qaarkood, inta kalena waa bilaabanayaan. shirkadaha ama hay'adaha dowladda Qatar ee mashruucan wada waxaa asaas u ah ugu horeysa hay'adan sanduuqa Qatar, hay'adda waxbarasho education of all era, hay'adda Qatar, waxa kaloo ka mid ah hay'adan shaqo abuurka Selatek iyo dhammaan hay'ado kale fara badan oo qayb ka ah mashaariicdan laga fulinayo waddanka. mashaariicdan horumarineed ee dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya ayaa ah mid muhiim u ah dalkeena isla markaana ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya ku bixisay horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, taa oo soo jiidatay dhammaan dalal badan oo caalamka ka mid ah. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.